dabcan waa la yaaban tahay muuqaalkan iyo muuqaallo kaleba oo ka imaanaya muqdisho. Waayahan dambe horta waa laga nastay tuugadii dukaamada geli jiray kadib markay fahmeen dukaamada waayahan dambe inay ku wada dhegan yihiin kaambooyinka qarsoon. Qaarkood horay rag ku rabisan dariiska ciidamada dowladda ayaa dukaaman inay galeen sidaan oo kale dhibaato kala kulmay kadib markii muuqaalkooda lagu baahiyey baraha bulshada. Maalmihii dambe marka waxay bilaabeen inay qaataan koofida, amaamadaha, waxyaabaha qarin kara tuugada sida ookiyaalaha oo kale. Qisooyinka marka dib loo raacanay tuuga bangi dhacday, waxyaabahaas marka laga sheekeeyo wax walba ay dadku ku dhici karaan ayay sameeyaan tuugada sida caadiga ahba. Muuqaalkan wuxuu ka imaanayaa xaafadda Daarusalaam, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ninkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Shaandi Cabdi Qulaan. Dabcan tuuga ciyaalka xaafadda ah iyo kan ka imaanaya meel ka fog xaafadda, labadaas haddana way sii kala khatar badan yihiin. Tuuga waxaa ugu xun kan yaqaano halka uu xalitaanka ku sameyn doono. Tusaale, dukaankan waxaa iskala maamo, maamadaas waxay dhashay wiilal, wiilashaasoo kale ayuu saaxiib leeyahay, macaamiil ayuu dukaanka ka yahay. Maantana damac ayaa galaya inuu dukaankan wax ka xado. Waa midka ugu xun markay aan iska ilaalin karin, sababta wuxuu yaqaanaa halka qasnijiga ah, halka mataqaanaa moobeelada yaalaan, iyo wax walbaba markaas dukaanka, inta aan ka ahayn waxyaabaha hoose ee dadka dukaanka leh meelaha ay ku qarsadaan. Ninkan dhalinyarada wuxuu sameynayaa dukaanka markuu soo galo wuxuu isku dayaa hooyada halkan gadeysa inuu mashquuliyo, marba meel wax ugu daro, marba meel kale wax ugu daro, ugu dambeenna uu gacanta ku dhigo ujeedkiisa oo ah taleefoonka hooyadan oo saaran miiskana ujeedid. Marka hore buuggan ayuu gacanta saaraa uu iskaga lixinaa, mar kale ayuu saaraa uu iskaga lixinaa, ugu dambeen marka gacanta ayuu ku dhigaa mobeelka. Si fudud ayuu taleefoonka inuu gacanta ugu dhigo, kadibna uu dhabarka u aadinaa hooyada isagoo ismashquulinaayo wuxuu rabayna halkan ka waayay. Muuqaalkan waxaa ila wadaagay qayb ka mid ah dadka halkan joogo. Ninkan dhalinyarada marka ma la qabtay isugu baxsaday? Dabcan waxaad isweydiinaysaa su-aashaas. Ninkan dhalinyarada ah markii u fududaatay qaadashada taleefoonkii hooyadan ay lahayd, uu iridda kasii baxay gacanta lagu dhigay. Wax kalena gacanta looguma dhigine waa la arkay isagoo qaatay. Muuqaalkan ayaa lila wadaagay. Ninkan hadda wuxuu ku xiran yahay sallig ku yaalo xaafadda Daarusalaam. Booliiska Daarusalaam ayaa gacanta ku dhigay, waa la xiray, ugu dambeenna sidaas ayuu ku fashilmay. Tuugan waa midka ugu xun kan kula degan xaafadda ee ciyaalka xaafaddan iska dhigaya isagoo ujeedadiisa wato. Kan ka imaanaya meelaha fogfog in badan ayaa la iska ilaalin karaa marka loo eego kan xaafadda kula degan. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mahadsanidiin.